kusoo dhawaada warka subaxnimada sida midiga fadlan hadii aan ugu cusubtahay subscribe saar goobel ka furo dawrarkii ugu dambeeyay waa subaxnimo ahad ah qodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah xisbiga madasha qaran oo ka hor yimid guddiga doorashooyinka kadib markii lagu soo daray xubno ka tirsan NISA iyo xoogaga wadaniyiinta isla markaasina mucaaradka ayaa si weyn ugu soo horjeestay damaca farmaajii fahad yaasin oo ah in doorashada qaranka guddiyadooda ay ayaga leexsadaan madasha xisbiga qaran ayaa qoraal ay soo saartay aad ugu cambaaraysay hannaanka loo soo xulay guddiyada doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka ee heer federaal qoraalka madasha oo ka koobnaa shan qodob ayaa lagu sheegay in guddiyada lasoo magacaabay ay ku jiraan xubno ka tirsan hay-adda nabadsugidda qaranka iyo shaqaalaha rayidka ah ee dowladda soomaaliya iyo sidoo kale qaar kaloo badan oo ka tirsan taageerayaasha baraha bulshada ee farmaajaysan madashu waxay qoraalkani ku caddaysay in arrinkaasi uu baal marsan yahay shuruucda dalka u yaala heshiiskii doorashada iyo xeerka baarlamaanka taasi waxay dhaawacaysaa kalsoonida lagu qabi karo hannaanka doorashada oo xor iyo xalaal ahi inay dalka ka dhacda ayaa lagu yiri war saxaafadeedkani ka soo baxay madasha xisbiyada qaran sidoo kale madasha ayaa sheegtay inay caddaynayso in xukuumadda federaalka aysan wax sharciyad ahi u lahayn inay soo magacaawdo xubnaha gobollada waqooyi ku matalaya guddiyada doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka ee heer federaal taasi waxay gaf ku tahay nidaamka matalaadda dalka isu dheelitirnaanta iyo madax bannaanida guddiyada doorashada ayaa lagu yiri qoraalkani madasha xisbiyada qaran ayaa talo ahaan u soo jeedisay in hannaankii doorashada 2016-kii loo maro soo doorashada kuraasta gobollada waqooyi ee somalilan isla markaasina howshaasi loo madax banneeyo guddoomiyaha aqalka sare cabdi xaashi cabdulaahi maadaama uu ka mid yahay hoggaanka ugu sarreeya dalka kana soo jeeda gobollada waqooyi madashu waxay ugu baaqaysaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha inay ka waantoobaan kana fogaadaan tallaabooyinkani dhaawacaya hufnaanta doorashada iyo hannaankii doorashada ee lagu heshiiyey ayaa lagu yiri qoraalkani ugu dambayntii madashu waxay ku shaacisay qoraalkani inay ka sii afeefanayso in wax kasta oo keeni kara muran iyo isqabqabsi shaki geliya madax bannaanida guddiyada iyo natiijada doorashooyinka golayaasha baarlamaanka federaalka ay qaadi doonaan mas-uuliyaddeeda madaxweyne farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha si kastaba ha ahaatee madasha xisbiyada qaran iyo mucaaradka intiisa badan ayaa dhegta dhiigga u diray boobka ay ku hayaan guddiyada doorashada farmaajo iyo ra'iisul wasaare sidoo kale kama marna fahad yaasiin arrintani ayaa iminka xiisad ku sii abuureysa guddiyada oo maalmaha la sheegayay inay ka buuxaan NISA iyo sidoo kale gacanyarayaasha filla soomaaliya arrintani ayaa fadeexad ay ku noqonaysaa dowladda soomaaliya guddi filla soomaaliya soo magacaawday isla markaasina baraha bulshada ku qaylin jiray in maanta laga dhigo guddiga doorashooyinka heer qaran taasi waxay ku tahay ceeb filla soomaaliya dhinaca kale madaxweyne sheekh shariif sheekh axmed oo u duulay dalka jabuuti iyo faahfaahina laga helay ujeedka safarkiisa madaxweynihii hore ee soomaaliya ahna guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran shariif sheekh axmed ayaa maanta ka dhoofay garoonka diyaaradaha aadan cad ee magaalada muqdisho isaga oo ku sii jeeda dalka jabuuti warar kala duwan ayaa waxa ay ka soo baxayaan safarka sheekh shariif sheekh axmed ee dalka jabuuti waxaana uu halkaasi kula kulmi doonaa madaxda dalkaasi iyo mas-uuliyiin kale inta uu ku sugan yahay dalkaasi sheekh shariif ayaa dalka jabuuti waxa ay ahayd halkii laga doortay sanadkii 2009-kii wakhtigaasi oo dowladda jabuuti ay martigelinaysay wadahadalladii u dhexeeyey isbahaysiga ARS iyo dowladdii TFG-da oo ugu dambayntii keentay isku darka laba baarlamaan oo mucaaradka iyo dowladda in dowladnimada qaran lasoo dhiso madaxweynihii hore ee soomaaliya ahna guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran shariif sheekh axmed ayaa dhowaan muddo laba jeer ahi waxa uu tagay magaalada jowhar isaga oo kulamo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka hirshabeelle la qaatay madaxda maamulka iyo duubka dhaqanka hirshabeelle dhinaca kale wasiirkii hore warfaafinta daahir geelle oo caddeeyay mowqifkiisa guddiyada doorashada ee la magacaabay ambaasador daahir maxamuud geelle wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta soomaaliya ahna musharax madaxweyne ayaa caddeeyay mowqifkiisa ku aadan guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee la magacaabay ambaasador daahir geelle ayaa sheegay in markii uu arkay magacyada xubnaha guddiyada uu xaqiiqsaday inay dhammaantood yihiin guddiga ololaha madaxweyne farmaajo laguna kalsoonaan karin ayuu yidhi markaan arkay magacyada guddiyada doorashada qaranka ee ay dhowaan dowladdu magacaawday dibna u milicsaday howlihii ay qaban jireen iyo kuwa ay hadda hayaan waxaa arkaa inay yihiin guddigii ololaha madaxweyne farmaajo ee aysan ahayn noqonna karin guddi doorasho oo heer qaran ahi arrintaasina wax la aqbali karo ma ahan ayuu yidhi ambaasador daahir maxamuud geelle wasiirkii hore warfaafinta musharaxiin kale iyo qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadda ee dalka iyo guddoomiyaha aqalka sare ayaa ka soo horjeestay guddiyada doorashada ee la magacaabay iyaga oo sheegay in laga soo xulay xafiiska madaxweyne farmaajo iyo ra'iisul wasaare roble iyo ciidamada NISA
xog xasaasi cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo laba arin ugu hor yimid guddiga doorashooyinka qaranka dalka isla markaasina ku tilmaamay guddigaasi in laga dhigay dadkii madaxweyne farmaajo baraha bulshada ku taageeri jiray oo dad dhalinyaro ah isla markaasina qaarkoodna ay yihiin hay'adda nabad sugidda NISA uu maamulo fahad yaasiin kuwaasi miyaa doorasho laga sugayaa siyaasiga caanka ahna musharax cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee wadajir ayaa ka hor yimid magacaabista guddiga doorashooyinka qaranka soomaaliya cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo war qoraal ahi soo saaray ayaa shaaciyay inta badan labada guddi doorashada ee lagu soo magacaabay ama gaar ahaan loogu soo magacaabay hirshabeelle iyo galmudug ay yihiin xubno ka tirsan hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka sida uu hadalka u dhigay sidoo kale wuxuu intaasi raaciyay in laga soo magacaabay xafiiska taliyaha nabadsugidda fahad yaasiin xaaji daahir dhanka kale hogaamiyaha xisbiga wadajir oo hadalkiisa sii wata ayaa hoosta ka xariiqay in xubnaha guddiga heer federaal ay u badan yihiin taageerayaashii baraha bulshada ee madaxweyne maxamed cabdillaahi farmaajo isla markaasina meelaha ku buunbuunin jiray madaxweyne farmaajo oo dhallinyaro u badan kuwaasi ayaa guddiga lagu soo daray isla markaasina ciyaalkaasi miyaa samaynaya cadaalad ugu dambayntii wuxuu tilmaamay in labadaasi qodob ee dhismaha guddiga doorashooyinka ay yihiin kuwo aan la aqbali karin isla markaasina ay si weyn uga soo horjeedaan ka xisbi ahaan halka guddiga heer federaal ee u badankiisu yahay taageerayaashii baraha bulshada ee madaxweyne maxamed cabdillaahi farmaajo waxaana soo xulay agaasi ku xigeenka xafiiska madaxweynaha oo ah nin dhallinyaro isla markaasina horey baraha bulshada ugu taageeri jiray madaxweyne farmaajo isla markaasina agaasima laga dhigay suuragal ma ahan in masiirka dalka iyo doorashada deegaanka aan dadkiisa matelno ay ka arrimiyaan laba wiil oo ilmo adeerro ah ayuu yidhi taas oo ula jeedo agaasimaha xafiiska madaxweyne farmaajo iyo sidoo kale fahad yaasiin oo ah laba nin oo qaraabo ahi si kastaba ha ahaatee xaaladdan ayaa iminka cidka isku sii shareertay islamarkaasina mucaaradka ayaa af labadiisa yeertay dhinaca kale war deg deg ah John Biden oo loo doortay madaxweynaha maraykanka islamarkaasina si xun oo ugu guulaystay madaxweynihii cunsuriga ahaa Joseph Robinette Biden oo loo yaqaano John Biden ayaa loo doortay madaxweynaha 46aad ee Maraykanka kadib 4 maalmood markii shacabka Maraykanka ay u dareereen goobaha codbixinta guusha Biden ayaa lagu dhawaaqay kadib markii uu ku guulaystay gobolka muhiimka ahi ee Pennsylvania iyo gobolka Nevada oo ka mid ahay gobollada ay tirada codadkoodu qaadatay 4 maalmood John Biden ayaa guusha uu ka gaaray Pennsylvania iyo Nevada waxay siisay 279 cod oo loo yaqaano Electoral College isaga oo u baahnaa 207 waxaa weli harsan gobollo kale oo codadkooda la tirinayo sida Arizona iyo Georgia iyo sidoo kale North Carolina taasi oo codadkiisa sii kordhin doonta haddii lasoo saaro natiijadaasi gobolka Pennsylvania waa gobolka uu ku dhashay Biden inkastoo uu ka guuray yaraantiisi oo uu degay gobolka lagu magacaabo Delaware hase yeeshee dadka gobolkaasi ayaa ka dhigan madaxweyne iyagoo uu siiyey codadkii gaarsiiyey 207 cod iyo in ka badan John Biden oo 77 jir ahi ayaa siyaasadda Maraykanka ku jira 45 sano isaga oo soo noqday senator xilkaasina uu hayay in ka badan 30 sano kadibna sanadkii 2008 noqday madaxweyne ku-xigeenkii Maraykanka xilligaasi oo uu hayay 8 sanadood Kamala Harris ayaa noqonaysa madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka waa haweeneydii ugu horreysay ee xilkaasi qabata sidoo kalena waa qofkii ugu horreeyay ee madow ahay oo noqda madaxweyne ku-xigeen Donald Trump ayaa noqonaya madaxweynihii ugu horreeyay ee xilka difaacan waaya tan iyo 1992 markii George W. Bush lagaga adkaaday 4 sano kadib iyada oo uu ka guulaystay Bill Clinton si kastaba ha ahaatee madaxweyne Donald Trump ayaa iminka waxaa la leeyahay xaaladiisa caafimaad halis ay tahay maadaama oo halkaasi naxdin aad weyn ugu naxay isla markaasina uusan qaadan karin guuldaradaasi si kastaba ha ahaatee 1992 kadib madaxweyne difaacan waaya 4 sano ayuu noqonayaa ceebtaasi ayuu diidanaa isla markaasina arrintiisa ma sahlana.